دولدا تركيا يا شاعر كقادي إن الدفاع يسوي حدود الصومالية قدوميها برلمان كتركيا يا شيخ إن تركيا قد دفاع يو حدودها الصومالية هدي الصومالية كعصة تويس كاشي أمني تركيا ما قبل يو إن لجوه حد قد بمد حبنا نيد الصومالية يا حدودها هذا لا خنسين يهاي إثيوبيا حرير في عنا يا نقدر حيا برسا كسو هرجي ده تلعبدا إثيوبيا يكون فرجلين يسو دولك الصومالية صومالية garab ayaan ku siineynaa inay ku filnaato amaanka xuduudaheeda hadii ay sanaga codsato Soomaaliya inaan u ilaalino oo aan u sugnaa amaanka badda diyaar ayaa u nahay inta ay ku filnaanayso amaanka xuduudeeda iyadoo sharci iyo heshiis loo marayo ayuu yiri gudoomiyaha baarlamaanka Turkiga waxaan ku xiran tahay oo kaliya Soomaaliya oo Turkiga la gasho heshiiskaasi amni oo muddo cayiman soconaya sida heshiiska iskaashiga amniga ee dawladda Liibiya la gashay Turkiga 2019kii xilligaas oo aan dawladnimada Liibiya difaacnay oo ay soo weerareen fallaago Haftar hoggaaminayay hadii ay Soomaaliya walaa amni dareemayso kama hor dhacayno wax walba rabitaanka dawladda Soomaaliya ayay ku xiran yihiin Turkigu markasta wuxuu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyaha baarlamaanka Turkiga Nicmaan abka dahabalas oo lagu sameeyay habki ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.